Ethiopia waxay isku dayday inay dhulkan 1964 inay soo weerarto oo dagaal ku soo qaato oo sidii Howdan Reserve Area ay u annex gareysay ay inta hadhayna u annex gareyso sidaan access ku hesho badda 1964 dagaal baa ka dhacay oo la celiyay hadii bidinkeedii leeyahay saas ku dhamaatay markii dambe ee jabhadii SNM baxday Ethiopia soo dhaweysay wayna caawisay dadkeena way caawisay ciidamadii way caawisay Soomaalida deganimada maxaa ku dhabay waxayna u caawin kartaa inuu caawiyo shirkii COVID-19 ee Ethiopia way joogay wafdi ka socday 3 qof ah oo video gan daawaday Ethiopia wayna aqoonsan kartaa waqtiga Soomaaliya way burburtay hadii bidinkeen leeyahay wax la yiraahdo Somali Republic ma jirin Ethiopia dambe ugu jirtay inaynu dal gaar ah noqono inama aqoonsan waqtiga 3 iyo 30 sano mise 4 iyo 30 sano muddo laga joogay imika Ethiopia inta weyna aqoonsan kareysa inama aqoonsan maanta oo la joogo heshiis MOU baa la saxay heshiiskii la saxay waxa lagu saxay in iyakana 20 km la siiyo oo bada ama bari aanu garanayo inagana ayna siiyaan aqoonsi iyadoo sidaas tahay Ethiopia waxa ra'iisul wasaaraheedu ka cadeeyay isagoo fadhiya African Union ka in ay Soomaaliya wada hadal la rabaan in Soomaaliya wada hadal la galaan in hadda Soomaaliland uu aqoonsanayo ugu marka halka waxa ka cad dalna ma ogolaado Soomaaliya inaga inay aqoonsan lahayd haday ka ogolaanayso in Ethiopia ay aqoonso marka wada hadalka Soomaaliya lala galaya inaga aqoonsi inoo kuma jiro dantina inoo kuma jirto wax loo si wado arrinkan kuma jiraan oo arrinka aqoonsiga meesha ka baxay hadii Soomaaliya wala qanacnayo la hadlayo laga dib u wareegi marka bal waxaanu dhiibay Cabdullaahi Ilaahay soo dhaw warwaan salaamay Ridwaan iyo xiyaarta Sultaan iyo gabdhaha iyo waan salaamay Zainab iyo dhamaantii waa salaamantihiin runtu waan soo booqday waan ku mahadsan tihiin inaad mikrofoonka igu siisaan waana dhegeysanayay si fiican baan idin dhegeysanayay marka laba arrimood yar yar balbalan hadaan idin soo booqday aan rabaa inaan bal hoosta ka xariiqo mid waa arrinta hadda aad ka hadlayseen oo dee badda iyo MOU ga iyo waxyaalahaas midna waa Somaliland iyo sidaan u arko hadda maadaama doorashooyina soo dhow yihiin maamulkuna xogay xaaladiisaan iska ognahay marka walaal intaanad Somalilander ba tahay walaal just to Somalilander waa banahay ba anu Somalilander manaha maadaama Somalilander ay tahay dhul Soomaaliyeed nin Soomaali aan ahay anu hadaad ay rabtaan laakiin hadaad qoyskii iyo reerkii waxaa rabtaa Soomaalida anu nin ogaadeen aan ogaadeen hadaad tahay walaal naam tu qoyskii reerkii baan doonaynaa thank you very much صح بتاعي دكتا you actually you don't have to you know argue with them and you don't have to negotiate with them مثلا دكتا مساكين تعالهي وندعينا الى انا بضغط سيو مش شوغان لكن you don't have to argue with them please don't you know waste your energy ما دامت وقالنت هاي ولا البدمة محاض أريمها بدك هاي ما بهي ستت بلدك هاي كيف قال لان اللوكت بات هاي I don't understand كيف قال لان كانت ريبكي يقويس كيف لسه of course ريبكي يقويس كيف قال لولك هاي بدنا يقال يقال دول ماي don't رسما لان دوان كورا دي don't waste your energy and don't waste your time وحي دوني آمن سدان ها آمن سنادان ودعيون لأمير هاسي ilaahay badnaasi anigu hadda fikirkayga ka dhibaya anigu san wax arkay ila ma tweesin yaanu horta anigu waan taageersanahay Ethiopia in heshiis la galo haday atrafinas waa haday atrafinas war Ridwaano anigu wax ku heli horeeda wax yar raaliga ahaado akhyaari Zainabey mowduucii hadii aan ka dhigayo topic gamba ku keentay baan yar dhexgelinayaa hadii aan ka dhigayo kelmadda si anigu maanta horta igu dambaysaa space-yada oo muddo shaqo ku maqnaa waan soo yar qorqoransanayaa laakiin waa shaqadii baa hadda saacad ka badi aadaya magaalada banaankeeda marka arida Ilaahay waa nabad weyn yar marka aan idin boobe arintii ma yugo meel meel fiican baynu dhignay waana inuu baahanay arintan inaan ka doodno idinna waa mahadsantid laakiin arintan aan aad iyo aad runtii waniga xiise gaar ah u abuurtay inaan wax ka yiraahdo oo balidinkan aan wax idin ka weydiiyo ninka la yiraahdo Xirsi Xaaji Cali oo ah gudoomiyaha xisbiga wadani 2010kii markuu Axmed Siilaan iyo madaxweynaha noqday dadka Soomaaliland wixii ka horeeyay aqlabiyadoodu ma yaqaan kulli aanu gumaan laakiin waagaas hadii aan la ka dhigayo madaxweyne Siilaan iyo waxa loo magacaabay hadii aan la ka dhigayo sidaan qiyaasayo waagaas xubayaha gaarka ah ee madaxweynaha hadii aan khaldanayn markii dambe uu wasiirka madaxweynuhu noqday
marka wasiirada iyo dowlad badan oo dadku aad u hadal qiyaam halkan qurbaha warkiisu noo weeyeen xirsi xaaj cali xirsi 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 magacyo badan baa waliba dadku u bixiyeen qaar maanaayo qaar magacaysiinayo marka su'aashay suudiinta li waxay tahay hadal taariikhiyo uu waagaa yiri oo uu maantana wax ka qoray ninka la yiraahdo Dr. Mandela ayaa wuxuu ahaa waa 2016kii baa filayay inuu kelmadda yiri gudoomiyo laakiin gudoomiyaha xisbiga wadani oo ahaa xubin golaha wasiirada iyo xisbiga kulmiyaba ka tirsan waliba nin aad saameyn weyn leh wuxuu is casilay oo shaqada ka tagay oo isagoo waliba ay raxan golaha wasiirada ka mid ah Israa'iil markii gudoomiyaha xisbiga wadani xilliga loo magacaabay ama laysla gartay ama loo waday inuu noqdo musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiyaha tartami doona waa Musabbiix Cabdi madaxweynaha hadda waxa shaqadii bunkaasi waxa weeyaan ka rusqaystay way isaga tagay dadku waxay yiraahdeen waa is casilay laakiin de waa nima shaqada ka tagay badan bay ahaayeen iyagu iskooda uga tagay marka hadalkan uu yiri taariikhiga markii arintaa wax laga weydiiyey hadalkan uu yiri kana u baahan marka balaynay wax iska weydiiyey wixii waxaanu doonaynaa inaanu dalka ka badbaadino guul darro siyaasadeed oo ay sababtay hoggaan xumo waa 2016kii marka su'aasha la weydiiyey waxa ahayd ninka la yiraahdo xirsi uu maxaad xisbigii kulmiyeed ka tirsanayd iyo madaxweynaha wasiirka madaxtooyada ka dhigay kaana weyn raisul wasaaradda dalka ka tahay aad u muuqatay maxaa dhacay marka su'aashu ku jawaabay ma idan la tahay hadalku maalinta ay yiri ninka la yiraahdo xirsi xaaji cali ee looma waxyoon qof caadi oo binaadanba buu ahaa laakiin dadka ilaahay subxaanahu wa ta'ala garaad iyo aqal siiya iyo basiiro marka wixii maalinta uu muuqday ee uu ka digayay muuse biixi haddaynu nahay muwaadiniinta reer Soomaaliya hadaan idin weydiiyo wixii uu ka digayay xirsi xali xaaji cali haddii muuse biixi dalka talada Soomaaliya uu hoggaamiyo inay iman karaan miyeynu aragnay mise hadalkiisu waa beenoobay seensa u aragtaan haddii aan la ka dhigiyo doodaha ka dhashay la isdhaafsanayo oo runtii aan tan aan xagga sare soo saaray qanaadiga aad ugu helo Cabdulla Yaasiin uu qoray uu leeyahay war xisbi waa gudoomiye xisbi muuse biixi laftarkiisu waa nabi aynu rumaysanahay maaha igu qof caadi ah madaxweynaha haddii aan la ka dhigiyo dadka qaar taageeraya qaarna ka horimaanaya marka la arintaasaan jeclaysay inaan wax ka weydiiyo anigu de markaan doono waan yar dhexgashadaa suxufan haddii aan la ka dhigayo qolada saxaafadda waan yar ciriirsadaa moogta cilmiga ilaahay moogta marka maxay idin la tahay su'aashaan idin weydiiyo waxaan idinka korsanaya sunnalafka waa juuqda gabamaraaf soomaaliga lagu yaray noo fududay su'aasha horta adigu qofkad ka hadlaysaan garanmaayodadkad ka hadlaysad you are way you know into politics and older than me marka anigu maba garanaya dadkad ka hadlaysad sultaan I don't know them as to comment on them and marka de jawaabku ma hayo laakiin wallahi dad baa maasha igu caayay bal yar sugaan oo aan la tafa I have to report some people way hay hadaba ana ku socdo hadaba ana su'aashi ka jawaabaya su'aashi ana ka jawaabaya horta waa soo dhaweynaya in su'aalaha noocan oo kale la isweydiiyo xirsi xaaji cali waagaas hadii aan ka dhigayo wasiirka madaxtooyada ahaa oo walaal nin saameyn weyn dalka ka ahaa anigu mucaarad baan ahaa muuse biixi ninka la yiraahdo xisina wuxuu ka mid ahaa raggii waaga haddii aan ka dhigayo ugu hadalaadka xisbiga mucaaradka ay wadari nin adag buu ahaa xisbiga kulmiye dhexdiisa iyo xukuumadaba saameyn weyn leh haddii aan ka dhigayo waliba saameyntan ka hadlaya waxa ka mid ahayd nin bulsho badan ku dhex sameysay dalku ah salaadiin cuqaal dhalinyaro dad fara badan oo hormuudka ummadda ah ayaa ku xidhnaa markuna ninku markaan saameynta noocaas marku qofku leeyahayna inaad siyaasadii aad laba xisbi kala tihiin inaad lagado ama aad siiro sahlan dariiq uga lixisaad iyo aad bay u adagtahay because sometimes ragga ka hor imaanaya iswajahaysaan waxaa ka mid ah ragaad haddii aan ka dhigayo ama xisbigaaga noqon lahaa ama degmadaada ka yimi ama deegaankaaga Soomaaliya siyaasadeedu waa iska qabali weydiin ka og marka hal mar markii xukuumadda intaasoo wasiiro xisbi xaaji cali hoggaaminaya iska casileen surprise bay nagu noqotay anaga raggayga xisbiga wadani waaga taageersana waxaan what happened maxaa dhacay dadku dhan baa yaabay sababta waxa weeye xukuumaddii madaxweyne Siilaan ayaa dalka hoggaaminaysa muuse biixi baa musharax loo dhigay soo waad dib musharax laga dhigay Siilaan ayaa wadanka jooga xisbi wasiirkiisa waa ahanaya kuwan kale waa ahanaya raggaa dhan isu casilaan maxaa dhacay maxamed biixi yoonis iyo waxa kamid ahaa raggii waaga is casilay nin wasiirka beeraha ahaa iyo xukuumadda gabigeedba rag kooban baa soo haray ragga aqlabiyadiisu meesha way isaga tageen waliba level walba waa lahaayeen wasiiro wasiir ku xigeeno ambaasatoro wax walba waa lahaayeen marka
أنا هو مركز أن قياسه هذه على كده قياس تيده قد رأس سنة دوت كبعد يا مستي سنة كبعد ستي سنة اللي جدجوها لابد يكون يلحق طبعا كي أما لابد يكون يشان يطبعا كي 100% ستي سنة دوت بقى اللي جدجوها حلقة حلقة إيش قاعد سيلن طبعا قدي لابد يكون يشان يطبعا كي بعد حلقة أنا هو حنا مستي هاي حرس حاجة علي لو مدي وحيون وقف بين هذا نبوها وإنه قلا لكن إن مسبب حق جرنا يي أو أنتي وهذه على كده يصير في عرمها ويصير كمل حتوية لها مسبب هنا وها قدوميها حسب ثلاثة سمان الآن هي حسب الحاكم كي كل مية من سوى عنو برتيبوها أرماها يسكو برتين مت كم دوار بعينا اللي دلوا ده إسلوا واجس إنتان وسيرك إسكع سيرين كلي راح يسي وسيركها وسيرك أود بدنها حل واحد جري للدون ينش القدوم كقولها وكلا ده سمان الآن وحل جب الدلو ونك اللي راه ذو عبد الرحمن عرو وقدوميها قولها وكلا ده طريق اللي قال لي حيو ماشى اللي عايريو مركا سيد عادي قوي نوجن هذا مرك حلوين النوع عاصو كلا عيد لقى قال هي أما ديال الخدي يقف طريق اللي قال لي حنايو طب هذا أوسو بحق قربة مظهر هذا يقربة لغة قبل يكو هذا يودع يحل كاسنة قا إسكال هاي ديال الخدي يو وانت دي خير كا وحنو عاصو كلا مرك الشعب يفر بدن بقى مقالوا يكبر عي هكيسي سكود دياريني أول هاي قدوميها ما حيل كلا بقى هاي مرك إس نيك اللي يرى هذا عبد الرحمن عيسى نوح يسلي هاي قدوميها قلها وكيل هذا ولد هذا الكاو في رصده يحس بقدر ين وقدوميه سيو مرك وانن ولا بدي مشرح نوع الرجال يعني والنقطة، مركوا ونسامين بدن لبوها، مركال بعض يحل بيسكو هاي، حكومة دون دواء حبوب هانتي كله وخلي ذين اللاشقي، مركاين طريق اللي قال لي فيه وقف كله، نهدي على الكل جاي ماشي لك أنا واحد يدرين حسب كل مية يوم حكومة أحمد سلامي بقوة نفسني، ولا بقوة حد على الكل جاي أنت لود حرائي أما اللي قفي دي سني، لبعض يحب نودي كهوسي ويسقبتين وباشا محمد فارح ينكي كله دم عيسى ما حسسته، مركا أنتي بقى اللي يسوي. waxa loo ogaaday in mudaharaadiyo waa weyn dalka laga abaabulay xukuumadii siilaanina waxay u dhuban nuglay ila taro kala ma yahayne dareenka shacabka in ugu mudaharaado laga hor yimaado dadku ka hor yimaadaan la buuqo dalku xasiloonadiisu ay meesha ka baxdo ruuxan yimaado way u nuglay arintaas oo kale la waqoomaanaya anigu sababta waxa weeye qofka hoggaamiya ee dalka xukuma waa inuu u nuglaado dareenka shacabka yaa oo ku xisaabtamaa haddii dadku isku hor yimaadaan ama talaabooyinka uu qaadayo shacabku isku hor yimaadaan waxa yeeli karto inuu taagar waaqsado because dadkana dalka iska la isagu waa u shaqeeyaa marka arintii baa la isaga yimid sidee loo wajahayaa waa la isugu yimid anigu barigaasan maqalay warka laakiin xisaaxa jacayl waxaan u maleeyay waxa liidan boo la weydiiyay inuu xaqiijiyo arinta hadaanay buugisa ku qornay waa la isugu yimid habeen weey waxa xil habeen oo liba saqdhaxa madaxweyne siilaay ayaa shir gudoominaya haddii aan la ka dhigayo rag meesha isugu markaa ayaa loo yeeray kaadirintii waa weynada xisbiga kulmiyo dhan baa loo yeeray iyo xubnihii golaha xukuumadda wasiiradii saraakiisha ciidanka sida booliska iyo haddii aan la ka dhigayo waxii la halmaala gudoomiyashii gobollada waxii markaa joogay marka raggii arrintan wax ka tari lahaa oo dhan baa loo yeeray muuse biixi talaal weydii muuse biixi cabdi oo gudoomiyaha xisbiga kulmiya ayaa talaal weydii waxa muuse kala soo jeedi maxaynu samaynaaniyo ninka la yiraahdo waa inaan maarayt xilka ka qaadno oo marka waxa loo maraya deen xilka iyo kama qaaday oo qad soo qorimaayaan shir gudoonka waa in mooshinka waa in golaha wakiilada xubna kamid ay keenaan mooshinkeenan oo sida shaqada looga cayiriyo oo qof kale lagu bedelo xaqna way u leeyeen baarlamaanka xukuumadda laftirkeeduna deeq dhaqaajin oo caas oo kala haday ku guuleysato it's okay legally speaking arrin qaldan ma inkastoo de fargelinta noocaas oo kala haday de farsamo lacag la isticmaalay magaciisa iyo corruption iyo wax kale noqon karta laakiin waa rag isku rayo meesha waa siyaasad marka waa la isu yimi waxa la doonayay in la taliyo mudaharaadkii la baajiyo operation kina inuu socdo hoggaamiyaha golaha wakiilada xilka laga qaaday anagu barigaas dadka mudaharaadka abaabulaye anigu halkan jooga arinta wax iska weydiinaya ka shoorayay baan ugu jiraa telefoonada iyo macnaha hadii aan la ka dhigayo ila mareykan intaas oo meel ay Australia telefoonada aan isku xirnaayo war gudoomiyaha xilka laga qaaday xad ilaahay waa nabad weey rug haysu yimaad hawshaas aan socoto xagga marka waligaaba rebellion madhead ma waligaaba waxa la hadii aan la ka dhigayo buur joog baan ahay ma laakiin dawo waad basically waxa la baajinayaa in gudoomiyaha halka laga qaado it's fine mesh dawo dagaal siyaasadeed oo laakiin sidan muu hayn dalku waadana diima jirta waaga laakiin mudaharaad iyo damgaciis iyo wada buuq way maanay muusabbi wuxuu ku taliyay ma taqaana muusabbi wuxuu ku taliyay abdirahmaan maxamed abdullahi ciro gudoomiyaha golaha wakiilada somaliland in la xiro xabsiga la dhigo can you imagine that wuxuu yiri ninkan gabigiisa ba ciidan ha loo diro gurigiisa gaar ha laga qabta caawa halkala baxo xabsiga hal dhigo kelmadda markuu yiri ragii meesha fadhiyay oo dhan nin quraba ka dhex istaagay hadalka ayna duubtaan bay ahay only one person ayaa iska dhex taagay waa xirsa xajale axmed siilaay isagu markaa waa madaxweynihii halkan uu fadhiyay oo sheekada uu koobinayo dadku dhageysanaya decisionka markaas uu deeqaadanayo ka bacad madaxweynaha siilaay intu la hadlo toos la hadlayba wuxuu ku yiri
madax weyne haddaad gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland adigu hadii aad ka dhigayo caawo xidho oo aad ciidan u dirto oo xabsiga dhigto oo waxa weeyeen warbaahinta dalka iyo caalamigaaba caalamka oo dhan tabiyo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ba madaxweynihii xukuumadda xidha adigu qudhaadana madaxweyne noqon maysido de sawirkii dawladnimada ayaa fool xumaanaya laakiin istaraatiijiyad ka fiican baan ku hayaa oo aynu hawsheynu doonayna lagu fulinayo haddii aan la ka dhigayo fulxumada noocaas iyo ceebtaasna aynaan dhex fariisanayn. Waxa la soo jeediyay marka xirsaxa jacalay sidaan maqlay safar badan xaqiijiyay goobjoogayaasha sheegeen in raggii mudaharaadka abaabulay ee waaweynaa ka hadirinta ah magaalooyinka ceer gaaba iyo burcay iyo hargeysa mudaharaadka abaabulay in xabsiga la dhigo. Waxaana ka mid ahaa Ridwaan oo waad garanaysaa gudoomiye ku xigeenkii xilligii udub gobolka Togdheer ninka la oran jiray Guuleed waa si fiican baad u garanaysaa oo Reebur Cali hore asalka aan ahaa Guuleed Sabatar ayaa ka mid ahaa hadii la ka dhigayo ragga maalinta xabsiga la dhigo marka hadii gudoomiye maahe laakiin waa nin deweyn oo Reebur Caaho sida loo waa ciyaalkii hore Reebur Cawe sida loo abaabulo dadka iyo waxa ay garanayo ka kacay hadii la ka dhigo marka raggii oran ba xabsiga la wada dhigo inkastoo arintii Axmed Siilaanye lala qabsaday oo gudoomiyaha shirkadaha golaha guurtidu soo farageliyay Xaji Cabdi Waraabe iyo yiraahdeen gudoomiyaha ayaan xilka laga qaadin hadda u fiirsada dalkeenu dawladnimadeena waxyaalaha tayada u yeelay arrimahan ka mid ahaa in madaxweynuhu dad badan dhageysto arin la yimaado laakiin always interestka guud iyo midnimada guud ee wadajirka ummadu saaray meesha uga bixin in gaariga la isu joojiyo gaariga la isu joojiyo aan dee macnaha hadii aan ka dhigayo la isu xog sheegan iyagoo sameyn karay maalinta ay xilka ka qaadaan ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciirso oo haysta majority-ga baarlamaanka ayaa haddana waxa markii lala qabsaday la yiri war joojiya gaariga arintii hadii aan la ka dhigayo faraha laga qaaday shirgudoonkii baa la heshiisiyay Axmed Siilaanye xukuumadii waxa ay transfer ka sameeyeen in xilka laga qaado arin fiican bay mudaharaadkana uu baaqday markii raggii waaweynaa ka dirinta la xirxir imagine hadii maalinta gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland xabsiga la dhigi lahaa macnaha xukuumadda Soomaaliland xukuumadii Axmed Siilaanye taariikhdiisa maanta ku waxa ku jiri lahayd ninkii gudoomiyihii dhamaay golaha wakiilada xabsiga dhigay baa taariikhdiisa ka mid ahaan lahaa waana taariikh fool xun yiroo marita marka ninka la yiraahdo Xirsi Xaaji Cali wixii uu sheegayay ee arrimuhu markaa Muuse Biixi ku arkay kuwana ka mid ah marka hadalku waagaa yiri anigu sax baan u arkaa hadalku waagaa yiri hadal sax baan u arkaa runtii xaqiiqda ku sugeysa oo hadii aan la ka dhigayo maaragtay aynu maanta day arkayno Soomaaliland way naga arkayna maanta hadii aan la ka dhigayo hadii ha raaw ceer gaab aynu xalay arkayno calan khaatumo maxaa la yiraahdaa maakhristeed wax la yiraahdaa la soo baxay idina ma hungureen jirin ceer gaab ceer gaabada iyo laas qori oo boosaasi dusheeda ayaa Soomaaliland calankeedu ka taagna oo dowladnimadeenu gaadhay madaxweynihii waaga joogay ku dabaalanay biya dhinacan taleex meesha la yiraahdo baran maxay ahayd magaaladii maxay ahayd hadii aan la dhigayo ay deganaay nimanka Cislaan Maxamuud ka degmada ahayd ee gobolka Bari ku taala ii sheegay Ridwaano dad ku dhow ka jeerna qaaday magaceeda hadii jeeri gooyay waxa la yiraahdo qardho dusheedu calanka Soomaaliland xaggan mudug buu gaaray caawa caasimadii gobolka Sanaag ee ceer gaawo ayaa rag isku dayayaan in Soomaaliland sida gaalkacyo laga dhigo Ilaahay baan idinku dhaariyay Xirsi waa qof inagoo kala ah mannin Ilaahay basiire iyo aqli siiyay buu hayno taladi arrinka maalinta uu ka digayay waynu dhex taaganahay maanta misaa diifad baa waday su'aashan uu weydiiyay taasi ahayd maxay kula tahay Ridwaan wallahi anigu bari horan shay sudaano si wacan Ilaahay maxaan ku dhahay ka jaysay Soomaaliga dadku qof isagu doonayo inuu wax ku sharaxo ayaa hadana sidoo wax ugu sharaxayo kugu kala dhiyo ayaa lagu kala heebad runiya markay dhahay heebad uu ku siisad u sharaxdana waxa kaga maadoonin ninkan odayga oo ciro waa ninka isagoo wasiiro wariyo wasiirka ugu yaani xilliga ugu firfirtaroonaa ee dawladda ma garanaysaa hadii bidinkeedii day ugu mudnaa ayuu is-casilay dadku ismay weydiin badanka muxuu is-casilay kamay war doonin maxaa jiray maxay isagii Muuse isku haystaan waa maxay Muuse wuxuuna Xirsi ugu xanaaqo yaani waxaas u dhin ismay weydiin ninkan odayga ahi hadii bidinkeedii day waa nin ildeer wana aragti dheer waa nin hadii bidinkeedii leeyahay aan ka fikirin go'aamada ah hadda maxaad faa'iida Muuse badanka wuxuu u badan yahay hadda waqtigan la joogo maxay anfacaya maanta baritori laakiinse waxaas waxay noqonaysaa iyo waxay ku keenaysaa iyo waxa kama fikiro ninkanuse waa nin ildheero 15 sano soo socda wixii hadii bidinkeedii isagana u wacan shakhsiyan dalkana u wacan ninkeedii go'aankiisa ku saleeyay Muusena arrimaha isku diidan iska hor yimaadaan waxyaabahaas ka mid ah imika arintan aad ka dhawaajisay tusaale ahaan Siilaanye waqtigiisii
إن مريين قرنا وإحنا استجدا لو رئيسي وحلا ورئيس وزير كورفا فينت بوتلان أي اللي هو يكورن مدحويني بحال كامرة يد سمان لما قرنا مركز شدو والله هو أفرد نبي ونحن إن أنا أقول إذا حتى نور كمقلب يعني سبرايز بيكون نقطة سمان لما بحال كامرة سا إن تي قرنا أكيد مركا إن تي وحوا هنن ضد مذي سنة يستي دولة سواح هاي dowladda dadkeeda u tanaasulisi marka dadkaagu u tanaasulisi kana haysid la dareentahay ixtiraamaysid kaad ka soo horjeedan ixtiraamaysid adigu oo hadii binkii minnimada guud ka raacaya dii dadkaaga marka ku jiraa jump oo boot waxay ku dhahayaan intee in leeg banu boodna nin dad midaysan haystana ciduma ci ciduma qaban karayso ciduma ma hor istaagi karayso laakiin seemka tusaalahan ee hukoomadu waa ka hukoomadii kulmi waa ka kulmihii haddana di maanta wadarkaysaayo iska daaqarda inaga halkii wasiirkii warfaafinta ee Puntland waqtiga markuu taagnaa inaga ma taagno wataade waxaan ku dhaday maalinna leenay khatumo maalinna leenay maakhir dadkeenna mahsan yahay kala sii wada jeedo kala wada quluub noqday because dawladdi u dhaxaysay cadaaladda ahayd ayaan dadkii ku kalsooneyn madaxweynihii ma lagu kalsooneyn dawladdi baan lagu kalsooneyn qof walba dantiisu eeganaya wala kaksi waahe lekeli shaksiyo dadkii isma raacsan marka ninka odayga adeed leeyahay isuma dhawa labada nin ilaahayna meel waxaan qoray mooda dhig taladooduna way kala midna markuu waqtiga joogay waqtigu joogay dalka iyo dadku waa midaysna dadkiisuna waa la socdeen oo raaciye meel laala mabay jirin ba anigu hadaan ku dhaka waran waxyaabaha iga yaabi wax way qabiilada imi kan kala bar wallahi u bila da ahani gama yahay igama yahay aqoon taro ridwaan wada ku haystee horta anigu sida aan imi kaydin sheegay mucaarad baan aha laakiin xilliga aan mucaaradka ahaa waxa dhici jirtay deequrbahan Somaliland-ta waxa weey shaqo ka socotay aad u weyn oo dadka qurbajooga ah ay wadeen aad ba Somaliland qadiyadeed loogu dagaalamay wadagan siilaha iyo madaxweynaha noqday iyo qardha tago kuma iimaano kaliya inuu isagu doonayo inuu halka tago waxay ku tiri waxa ku daabnaa Somaliland shacabigeeda inteeda kale shacabigiisa ku daabnaa ninku markuu shacabigiisu ku daaban yihiin hadii aan la ka dhigayo talaabo kasto oo uu qaado xataa haduu ku simbiriro xoodo iyagu ay baritaarayaan ama dhulka ka qabanayaan ee uu guuleysanaya musabbihi in shacabiga reer Somaliland ee madaxweynaha uu noqday oo dhan uu taageero ka helo maxaa ku yimid markii hore ka codeeyay marnaba kama shaqeyn in fact waxa uu yiri waxay eedayaan hadii aan la ka dhigayo fartayda ku yii doortay hadal badan oo taariikhe uu yiri waxa waxa sheegay wuxuu tilmaamay qabaailku ay tartameen doorashadii 13kii November 2017 oo hadii aan la ka dhigayo beeli badisay wax noocaas oo kala ka hadlay marka cidla laga helay imka arrimaha waaweyn ee carada ka dhacay wuxuu noqday nin cidla laga helay imka hadaan banaanka u baxdo iyadoo dhaxana oodan dhar wadan waa dhaxmaraysa marka dhaxantan siyaasadeed ee madaxweynaha imka jooga ku dhacday anagu mucaaradba madaxweynuhu siinayo la shaqeyn jirin oo hadii aan la ka dhigayo ilaahay igoog yahay anigu halkan jooga oo shacaba ayaan arrimo waaweyn oo hadii aan la ka dhigayo dhinaca abniga kala shaqeyn oo arrimo waaweyn oo dhinaca siyaasadda kala shaqeyn anigu yaanahay marka I'm nobody. Can you imagine dadka muwaadiniinta ay reer Soomaaliland ee aqoonyahan leh ee wax garad leh ee waayeel leh ee ninkarmeed leh ee soo jireen leh marka sidaas oo miiranaha xilliga because waxa weeye madaxweynihii ba Mareykan imaanaya madaxweynihii ba wafdi dawladda ka socda ba halkan maray macnaheedu waxa ka dhignay Soomaaliland ba halkan maraysa yaa sababka noocaas sabab muuqad sababtuna waxa ay ahay sheekada imkaan ka sheekeynaya Xaaji Cabdi Waraabe oday haddii aan la ka dhigayo golaha guurtida ka tirsan buu Allaah yarxame ayaa inta madaxweynaha u yimaado oranayo madaxweynaha arintaad wada jooj marka suu qabsoomaya istaagay isagoo sameyn karay not because in oranayo wabashana madaxweyne kaarniyo waa urban haysta lacagtii oo dhan baa gacanta ku haya ciidamadii baan haya yar who can stop me dima jirin arintaas marka sida u dhaqanto dadku waxay ku qasbanaanayaan inay kula shaqeeyaan because waxa weeyaan the trade kuma tirtiritaankoodii khatartan kuma arkaan laakiin haddii ummadii hadalkaad ku tiraahdaaba uu noqdo hadal ilhaan ah oo cay ah oo aflagaada ah oo qaybina oo fugeyna ee marka waxa noqonaysa haddii aan ka dhigayo cidla laga helay waana ragga ka dambeeya waa inay wax ka bartaan Muuse Biixi haddii doonaysaa inaad guuleysato make sure inaad dadkaaga u dhawaato shacabiga reer Soomaaliland ee dubbiga nugulaato hadda waxaad is weydiisaan waagii meesha haddii aan ka dhigayo ninka caara la yiraahdo iyo kooxdiisa la rabay in la kala diro maaragtay meesha laga saaro odayaal baa iskood isu soo xilqaamay ku yiri niyo nimankan
عريه كوحده يرو وتا وان سواف جرينا عف الشفدي سيدن سمي نمن كان بوقو ركا سواف جر كنيو ما تشو كديده يا وديده ولا انت موقال كدوباي ودياشه مركي سدا او هدليه ايو هدل ديده وان حسوسته وان مركا واغا يري سلطانكا واغا سو ديال كدغد وحن حسين سلطان محمد الصقري وكورن اي وردين عقلي بدولته كلا تغوينين عقلينا انو كلا تغنو انو هوتن دبي يا مركا موسبيحك وانن قول يا شرف واركي غبنيو وحكستو الهانا او ددكو هدو اركم موسبيح ما انتو صوت توسو دد عبانيا اسغو وقول قول بيوتا ما انتو ارك قف موادن عبانيا ما انتو ارك دد قبائل كده من نمدي ود شيرفي ومدوسي بابايس وحينو حسوسنا هدا كور لاسعانو مركي ان جبوتاون كان دلنيرا دا ليرا رغي هوري واغي هور خوغو تاغيرو لحتى بدل حسبي وكل بيو كل بيخيها مركو ورل ما دي ريالو aniga iyo ina fadiile saasu hadalka u dhigay waliba beeshii soo sheegay waxa aniga inaan ciidada galaaba qaadka magaalada Lascaano keen wala Lascaano ilmada riyaalo ninkaas saddexaad dushad naga keentay iga daay waxa loogu jawaabay warqad ba soo baxday oo soo saaray kelim ka jooga duulista iyo hawada ee wakiilka uga waxa ku qoran magaalada Lascaano waxa qaad ka soo dajin kara ninka magaciisa ma xasuustay caan buu noqday ninka magaciisa waxaan wada iga caawin kartaa kulli daadiga xusuusta arimaha dambe ee ugu dhaamay la taayay waa sisto habaan malee magacisa sisto I believe in sisto sisto ah sisto selling ayaa kala soo degay qofku markuu akhriyo sistihi baa la soo diinay waa ay sisto waa Nasaad Muusa Muusa bixina waa waa Nasaad Muusa nashno wax geewa la saano bal maxay wa kaan isay ilaahay baa kugu dhari you tell me yeah magaaladaadi your own town dad adigu garaxsigi adigu aradee ugu shaqadaadi ninkala la siiyay adigu waxba kala ma soo degi kartid amarkana wuxuu ka soo baxay madaxweynaha ninka la siiyay waa madaxweynaha la reere waxaas waa maxay marka caasimada dawladnimo waa ceebta iyo ilhaano anigu waan la yaabaray maybe I'm wrong laakiin wallahi billahi anigu ma sameeyay waa ceeb weeyaan waa wax laga saqsiqo mid kale unity iyo wada jirka umada daawac dadkii baad shaki gelinaysa dadkii baad shaki gelinaysa qofki baad su'aal buu isweydiinay wali was sundaar wali waan kugu daray waxa jirtay meesha laba nin bay ku shaqeysan jireen Lascaanood oo isaga ninka la yaanay Jibuutaawi iyo ninkalo Isaaqa deetana ninkan kala laga dulkeenay oo hadii bidkiina Jibuutaawi lagu meesha ka saarba marka labada nin ba keenay meesha arino caasab iyo akid exactly ha metanta saad marka qaad kan waxa waa iska minor laakiin minor kama aha magaalada hadii degmadaadii aad ku dhalatay this is the only job you have yeah shaqada aad haysataa qof muwaadinaa tahay dalkiisii jooga magaaladiisii baa joogtaa Soomaaliland baad ugu shaqay cashuur bixiyaa tahay yeah laakiin dadka marka hadii la tixgelin waa waxyaalo badan ba dhibaatada yimaada hadda ka hor maalintii mudaharaad ku dhacay 2022kii can you imagine Somaliland oo de dal sharci la waa tii adeemka seena bigu lahayd ka horayay seena moqti dowa waa rigid oo geesiyad weey waa tii ugu tiri markii dhawayto waa arkismaaye iyo waxaan nambar bar dhigaysanay oo moqti dalka dirba xabay iga soo qaadi kaad okay seena markaa waxay ka hadlaysaa sharciyad bay ka hadlaysaa dawladnimo Soomaa that's why ay u leedahay macnaheedu ma hayn dadkan nasabiyadeenu ka wanaagsan tahay laakiin waxa ka hadlaysaa sharciyada dawladnimada can you imagine madaxweynaha Somaliland baa wuxuu leeyahay hebel iyo hebel oo la xiray waxa ka madaxweynaha siida markaas wuxuu yiri ogeli kelmadda la yiraahdo ogeli haye ogeli ereyga ogeli idinka macna badan idin sameeymayso reer magaal baatiin reer magaal baatiin laakiin Soomaalida dhaqankeeda especially reer miyiga dadka isaaqo markay meelaha isugu yimaadaan geedka hoostiisa ee qof la yiraahdo war hebel waa ku bariyeena inaad erow billaah calaaga arrinkaas waxaan doonaynaa inaad sidaa ka yeesho macna qofka isagu wuxuu leeyahay laga bariyay oo yadiisa ya isagu wax yadiisa qashada nasiyo kale salaan ninka magta bixin waa ya ninka maaragtay hadii aan ka dhigi arin soo galay oo kiisa halku ka bariyeyo ayaa wuxuu ku jawaabaa ogeli ya madaxweynaha Soomaaliland qofka ma dheera ku xidhan ogeli iyo ma ogeli isaga ma arin u taalaba hadii sharci dalkeena ka jiro hadaynu dawladnahay ya dariiqa hadii awooda madaxweynaha hadii aan ka dhigayo oo dadka marna ku xidhi kara marna ogeli dhigi kara marna dhigi kara xaq uu ka keenay ilaa madaxweynuhu waa inuu sharciga ku shaqeeyaa awooda madaxweynuhu waa inuu sharciga noqoto oo noqoto sharciga marka wadaagan suldaan oo iska socda daf soo yiraahdo madaxweynuhu markaas awoodiisa exercise gareynaya isticmaalaya oo leeyahay suldaan ayaa seerihii dawladda soo galay hal lagu dhaxqabto because isagu sharciga bay ilaalinaya ya waa madaxweynuhu qaranka ama deecida uu qaabilsan ba hawsha deeba dabcan madaxweynaha marka leeyahay hay'adii fulinta oo arintan qaabilsan marka madaxweynuhu waa ninkii korka xukumay laakin haday isaga ku xidnaato inuu xabsiga ma dheere ugu hayo iyo inuu iga sii daayo labadaba marka sharci ma jira absolute sharci ma jira marka dawladnimadeena marka waa question mark baan iga saaray because Canada jooga raisul wasaaraha Canada ima xidhi karaa aniga there's no way yeah raisul wasaaraha Canada ima xidhi karo
That's why you are speaking about the incompetence of the government. Walaalo, taasina annaki ino tahay inan hagaajino as you know the generation, the educated generation kayo dadka joogay oo dadka aqoonyalka iyo civil society. Any that's why we are speaking and to the Wadani party. That's why we need to speak about, you know, the future and focus on Wadani party. And that's why we need to speak about the incompetent government. Wadani party, do they have agenda to fight this corruption? Dadki and sinayan and xilalka yihiin ma ka shaqeynayaan waxan doonayno and arimaha aan ka cabanayno imika ma hagaajinayaan. We have to focus on that, you know, because imika musabixi wuu sii tagaya khalas inshaallah khayrkiisa iyo shirkiisa ilaahay ilaahan baa ku shaqo leh. His own party, we saw his corrupted, you know, cult. We saw everything. Mata, I would like to focus more on Wadani party. What kind of things you want to be, you want to see in our country. Like, adigu sultan inta badan waxad ka hadashaa the justice department, you know, when arkay you justice ka ayad ka hadashaa you the legislations ka justice department and some people will speak about the freedom of speech anu in badan waxan ka hadla corruption ka. You know, the Edwalba Wahbi has a ta or Wahbi don't say negative. So, as a people of Somaliland, we need to focus on these questions. Markan and that can politicians, Wadani party, for example, when we have them as a guest and Mahib Bushada in Osamanian, everyone should focus on his own, you know, interest and concern. Because Wadal, we need to look at Ayabanahai. Or you know, see hagaagaya, you know, when ku shaqeynayna wali we can't be developed like Canada or Americanka. It will take time for us, so we need to focus on the basic things in an hagaajino corruption ka justice department, as you said, and you know the people who will hold the responsibilities, what kind of people we would have. Ku socolaare walaalo. لا سينبي ودي سلام يا شرف يا كرام وادي الله يا هاي تعلى رسوك اللي ولاشي كيسيدة وقواركايو دي وقلات هالك نكرر بقرينيسي والقوضة لكن سي شرف يا كرام وقل ايو ولا واندكم اصلا تايسبيس كدنو غواتي سلطان كنو حان لاي عرض الى هاي وان نبض سلطانو ودي بيدين كيدي سيدة سينب نمان كاو ضياء شاكو ويه دادك انتي دعالي لاحيد انتي وحركيس وأركتي إن هدي بالكلي سبيد الكيو وناك الصوص عضاء يعني وضطك قلبي ووسق وتشينو شن تابلوت كلها فينو إن هذه أدوية سلامي لاري دم عرض إلهي والنود ما كله هو أنت أصل ذاك قد ما تصنت رضوان ولا الله thank you for co-hosting ولا الله thank you لاري كسعو والسلام عليكم الله مغلي يا مغني ها with the birds we can hear ها ها سلامي إن بلن باني الإجسري وحوغا وارونا مرسي براي كهي سيما تشوغا رونان ونو يمكا قادي قرحلنا يوسو جيدو ما شاء الله دوان صبح لمكا الحمد لله رب العالمين نيو السودان ما انت وحيا ابو بضانو ونكسن مدرونا كهالسي لكن وحوانا كسن دي هذا القمرق السعودو إن سؤال الويديان ويفعاتي دادكونا يسكو ويديان سؤال وحضرت كهالسي عدالة داد كهالسي رونان ودكرا ما يشو اللي تيو عدالة وشستس dibaato wax walba in corruption ka laga hortago nepotism ka laga hortago ehla in laga hortago freedom of speech waxa soo dhameeyde waxa soo galeen justice ka hoos imanay Soomaaliland waxa u baahan tahay inaan lagu sidan qabo cadaalad raa halka geysin aan iyo madaxweynaha oo awoodi oo dhan loo saaray dhabarka qaatay imka waxa lahayd dad baa la xiray dadna waa la siidinaya la ismu weydiiyo qofka maxaa lagu siidayay waaba la baryaabo waxa la yiraahdo hebel baa la soo daayay marka su'aashu waxa ay tahay ninkan meesha loo dhiibtay mahorjooga qofkuna ma xoog buu ku haystaa oo maciidan gaar isagu leeyahay baa oo soo sameystay ma qabiilkiisa qabiilada kale ka wanaagsan meeshaga dadka karaamo badan meesha siduu ku yimi waxyaabo badan ma meeshii maaragtay isweydiin u baahan dadkana waxa lagu qaldan rabaan
waxaan leeyahay dastuur baa meesha la sameeyay dastuurkan hadii jeer wuxuu noqday shaad oo xiray hadba ninka kursiga fadhiya anigu sidaa aanu qabo inta loo baahan yahay in la bedelana waa isaga oo wax laga qabto marka tan ku weydiinaya ama rabo dadku dhan inaan weydiiyo waxa ay tahay waxaan oo dhan maxaa keenay in qofka meesha yimaada uu qorta iskaga duubo mid kale maxay ku dhacday in shan sano uu isagu lahaa iska daaya laba sano oo kale uu ku darsaday weliba kugu horreeyana aanu ahayn dadkuna ay weli sii joogaan ma dadka waalan oo wax ka sii yihiin ilaan dastuurkan iyo waxaan la qoray ee la mamaluuqay haddii aanu hagaagsanayn dadka waa lagu dhacaya oo wuxuu noqonaya tuul ummadda lagu dhaco oo lagu misleer gareeyo oo lagu waalo oo lagu wareeriyo suldaanka uu ka cararay baan umalanaya su-aashaydii marka anigu waxaan qabaa niyo anigu waxaan qabaa inay dhibaatadu tahay kala dambeyntii iyo sharcigii meesha yaallay oon lagu dhaqmaynin baarlamaankii loogu talagalay oon shaqadiisii qabsan karin niman odayaala oo aan garanaynba waxay saaku quracdeen oo meesha iyagana awood kule oo mas-uuliyad kule marka anigu waxaan u malaynayaa qeybta cadaaladda u baahan run ahaan in wax laga qabto madaxweynuhuna uu yeesho maaragta aanu wax walba isaga ka bilaabin kuna dhammaanin ti somalilan ku hagaagaysa waata kuwan imika imanayana waxa lagula xisaabtamaya run ahaan lagu weydiinaya lagu qabaa inay tahay maxaa ka bedelaysaan taa maxaa ka qabanaysaan ma sida horunba ku qaadanaysaan idinkuna waxaa noqonaya markaa taash laydiin diiba madaxa saaranaysaan oo kusii soconaysaan si isbedel baa ku samaynaysaan aad baa umahadsantay waad mahadsantay walaal laari cabdiqani ku soco and then insha allah will close alla aed xaliima xagka akaunka salaamay aed xaliima aad baad mahadsantihin in yaraan idin soo yaro noqdo idigoo raali ah waan ku soo biiri doona in yar kabacad walaal waan xiraynaa meesha marka إن شاء الله you will have another chance once we will open again another space إدحيان سينيارسكا Welcome إدو كل طبق هو بلعبنا يو إنت بدنا نحن كل هذا حقي سياسة دار لو عفتو باي سيني بلقي رحب بينا دي مسلي إن كلك كما داما open mic تهي أنا يروحن شعلاون يقول هان كل إنه فلنقين إن بريهن تنبضة دورشوين كيو وحي على هلا حريرين وتبدأ كهدليني إحنا رجينا يا كل إنس عن لبعتلها إن شاء الله أي نقول عدنتو حقا عدي هشبنا لهم بليين دانو الشعب كرس ملند كل وحين دنتودو إن ما دركت محق ولا ضاي سشارة ay doorashooyinka soo dhacaan de golafna ka soo horreeyana waa halkii seen ka soo bariyahan maalmaha dambe aad muddo inay sheekadu aad u kululaatay oo especially labada dhinacba si yaro extremist maxaa kordha qolooyin ihi ay ma daragtay maxaa kordhahay sira aggressive ay walaalaha u wadeeno taas sababtay in aanu gunaay sidahada bal horta iskaga yara gaabso waa idin inaad noqoto qof taageero oo indhala'aan dhigala'aan ama dhinaca kale ku taageeraya waxa ka halaabaya objectivity iyo aad madaragtay maxaa ku wadaa wax ku aad ku qayxi lahayd aad ku cabiri lahayd baa ka halaabaysa marka taasi waa taasi haddii tani aad soo dhigteen MOU dani laba kelmadood aan ka idhaahdo kulli haddii dee wax dalka diintiisa ay tahay ma jiro reason qofalo Soomaalilandari uu soo dhaweyn waayo marka contentka marka laga yimaado iyo waxa la isweydaarsanayo ee Soomaaliland iyo Ethiopia ay isweydaarsanayaan ma yahay wax intiisa badan inaga ay noo dan tahay mise waa wax intiisa badan ay qoladaasi kale dhinacaasi kale dan u tahay ee kulli wax weeyaan in waxa soo dhan la isku miisaamo sida aan ognahayna sida aad sheegtan kulli waxaa jirta cid weli aragtay oo wax ka odhan karta oo maxaa qorday ifan maxaa la golayaasha haddii ay tahay iyo xisaabta maxaa qorahday qaran haddii ay tahay anigu sidan warka ku hayo cid weli si tafaqiya tiran u aragtay oo loo soo hordhigay ma jirto kolka kulli de kolkii waqtigeeda noqoto ay timaado ayuun bay falanqayntu iman doontaa baa filaya wixii dee madaragta maxaa kordhay danteena ana sidaasi aan sheegay cid walow Soomaaliland darihi waa waxa weeyaan dawa danteeda
كل كدينا على أدك إيجي سينا حتى مركز لقي مادو هالكيبا لقى سينا يا مدرب بالور راعينا يا محقودا ينقو محقود كفايدة إن أنا حج على هاي قدر كاسي ريكونيشن كأوين سينا يا للي هاي إن هي رستوتاو واي ريكونيشن مركز إنه رهنا أنا حن كم ده هيدت كأمسن كلمة ريكونيشن بابا ينقو خلا بابا وقفوا يعني إنه قرن كينا كيجيلون because أنا واحد تاجنا هو exists Somaliland ويشرتا كSomaliland recognition وحلي رهذا قبل وضن خلاك قعي أو أنشرين أو legal base عن لهين أو ولي عن قرن نقنن عياي رهذا يقرا إن قرن أحي أو إيه أقوى صدر نعبدهم كإسماعيل أو قرن يقدر ولي قرن ما نقن قرن ماهي مركب محن كردة إيلا رقم سيد قرن سيد واحد هاي قرن أنا واحد وابن أحي بقرن وانا أحي بقى just waxaan u baahanahay in aan cadeymahay igi keensado on maxaa koodaaday legal advocacy-ga sameysto on maxaa koodaay UN legal department kale maxaa koodaay xogeynta guud ee qaramada midoobay aan ku aan la xiriiray correspondence si cadeymahay igi wixii wali ma la sameeyay taa Somaliland because sidii ognahay in 2012kii waynagii ogeyn qaranimada kaliye ee taalay inaan anagu kaga saarnay Somali ku meel gaarnimadii marka anigu su'aasha aan isweydiiyo ee aan ka warwaraa waxay tahay xataa heshiiskani ma waxaanu ku saxeexanaynaa inagoo leh 2019kii baanu dhalanay ee aqoonsada oo markaa de hal wadan iyo 20 wadan iyo 10 wadan ba haday ku aqoonsadaan kama mid ah hidda xubnimada hidda qaramada midoobay ko international community gana wali waxaad u xisaabsanaynaysaa una qayb part of Somalia kaliya wadannadaas uun baa iyagu sabayla tarala koola dhaqmaya sida waxa qaran tahay laakiin position kaaga maxaa ku dhahdaa ee Soomaaliya ee imika sidana ay noola dhaqmaysay international community gu isma bedelayo safiir gaar ah laguma soo dirayo maxaa ku dhahdaa waxa weeyaan qaramada midoobay waxa koola dhaqmayaan sidaas imika ay koola dhaqmayaan kulka maxaa isbedelay weeyaan wadannadaas leftirkoodu sida loo og yahay de intaas oo wadan baa intii maanta ku ilaahdan waxaanu kuula dhaqmaynaa waxaanu ku aqoonsanaynaa maxay tahay waxa ka dhigan tahay waxaanu kuula dhaqmaynaa sidii waxa qaran jira tahay maana conditional sidii waxa qaran jira tahay baanu kuula dhaqmaynaa bari hadii ay danahooda ka dhaxki waayaan waxay kuula dhaqmi doonaan sidii waxa qayb part of Somalia way kaala noqon doonaan recognition ka ilaan iyagu baa markaas ka dhigay bay ka dhigan tahay marka anigu warwarkiga weyn waa taasi way waxa weyn waxa meesha ka baxayso oo kale waxa ku dhahday jiritaankeenii sharci ba meesha ka baxaya oo waxa ka dhigantay 2019kii wixii ku horeeyay waxba ma aanan ahayn waxaan nahay school status nahay waxaan nahay the same level of Puntland Jubaland Maxayland bana simanahay ka dhigantay Puntland oo kale imi ka waa gar inay taraha la aqoonsado way iyadu waxay leedahay Soomaaliyadii aan samid aha iyan ka go'ay anigoo riijanka maxaan ku Puntland marka gooni isku taageega aqoosada oo ila dhaqma sidii qaran anahay Puntland waa garteeda haday tidhaahdo Jubaland waa garteeda haday tidhaahdo laakiin aanu Soomaaliland markaan hayna ahayd lama sinne ama qaran baan ahay marka taariikhdaydi 30 sanadood oo kamid ah there is no reason iyo legal maxaan ku raadiski aan helay marka ma Soomaaliland ku casuumeeyay ka dhigan tahay halka waxa weyn anigu qodob qaas weeyaan warwarkeega weyni marka maxaa qorday MOU ga sidii hadii uu yahay wax qaranimadeen way jirtaa leh oo lixdankii baanu dhalanay oo marka Soomaaliya ayana maxaa ku wareeyay xiriirka iyagu wuxuu noqonaya maxaa qorday mid buuxa imika dambe de why not imika dambe maxaa loo bilaabi waay maxaa loogu dhaqmi waay sida qarankii lixdankii dhashay aynu nahay because waxaanu aaminsanahay maxaa ku wareeyay legal union baynaanu jirin marka halkii 2012kii ka hor aynu tagnay ee state practice keenay mas'uulinaynaa weeyaan waxaan u nadaahno maxaa ku wareeyay qaran jiraanu nahay halka anigu su'aalahaasi ba madaxayga runtii ka dhex guuxa deedinkuna ma garanayo waxaad ka oran doontiin maxaa ku wareeyay aad ka aaminsantiin marka anigu taasu ma ka warwar qabaa in ooyudaasi ma waxay ku baysgareysan tahay maxaa ku dhahday 18 May 1991kii bisu waxay ku baysgareysan tahay legal existence since 26kii June 6kii marka ay tahay waliba 26kii June sida ugu weyn inaan u xusno kuz waa maalinta kaliya ee xuquuq sharci helnay
نتين ملايين أوكي هلا حوالي حسين أو حوالي فيكتور داي يلي قال أوكيبيشن كان نسكاك حيني لكن عالم كمالك نكبر نوالي حي لبطان كيتون بكوز وحنو لان هاي باق طرن شرائنا ننبقنو أدود وحالك عبي تاقل تاي وعدين تاكلي عالم فإن بهو دا نكوتو سكرنو أي نكوت بروف كران كرنو محاكو راه داي إنا نولي حي لبطان كتو سيد أغوين أنو أحسنو وكا نحايتين ماي لو بمبونينا يا محاكوة 26 تون لور ديغايا هوس لغو يارا ديغايا والله يعني غور ورهد اغوين احستوي يعني بكوزو اوين ناغا محاكوة دارت انو سوماليا محاكوة دواني ساين احستو لحي لبطان كيتون بركاكو فيوشان كاسي بدن ايجرا يانا نغول اي حي مينو اقاسينا بحني مينو فهمي لانا حي حتى شعب مي اتين مي اتين مي اتين مي 26 تون دوين اغن هوسي دا لغو شعب كاللوغا دادعي اي لو بومبونين لما بومبونيو خطرتي ده نوع اللي ده هاي عارف تاسو والله خطرتي ده اللي ده هاي شريتان كي ندم بام حكورة ده يي سدنا نقول ده عمين ما حكورة ده يي ما دكتي سهر من أي بان له هاي تبل كل كا إن شاء الله هلوه هسيفر فرمان هربا هكايتان تبي نكدو دي دونا أنت أصلا بنكسو كورلين لها وند السلام يا وعند ما سنت إدو حليمة I would like to welcome Mr. Fuad and Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Edo, I think I saw a tweet about this from Sharmarke stating that MOU is based on the agreement is based on 26th of June. Marka, I did raise, I remember writing a tweet about it and then I think wrote a reply saying that MOU... وصح ما كان سينا ب 26 هذا نكون بس قرينا إنه 26 إنه الدبال ده إنه إنه أو حد كتوتال أشهر نفس سوماليا بيكون كنترديك ده ما كان إنه نقولنا بتو فعل كاجي يو يكلم كان ك 26 تقوه الرئيسة دي سفر ولا يوم حكودة ينسم يوم حي يوم وده هذا لا يوم حي يوم خلاص حد يقول ده ما ده كان كل شيء كده شبه الناي شقاي سومالي سوماليا استيد براكتس كانوا نصو انه نقضى معها اللي هذيك العالم فما دوين ريا بيسا دبل ستاندرد كاتيك ما حق ولا دو وحيني سوماها ها ها I think the celebration of a team is more political than you know for me a party was always depending on SNM history to stay in power and to get the empathy of the population of Somaliland I think that's why they do celebrate this day in a big way and they neglect 26th of June because of their you know agreement with Somalia you know, the UN so, UN UNISM you and waxani ku walaqayaan ummada ha qolka ma oran karaan waxa ku base garaysan 26th June because 26th June ay ku base garaysan tahay waxa weyn inaynu markaasi maxala the jurisdiction sideedii u dhaqanaba ka wadaayo practice kale ee safiirada iyo waxani de inaynu joojino No, the MOU is based on 26th of June, but the celebration and the decision of politicians to celebrate, not to celebrate 26th of June, this is, I think, more political than any, because they are not working on the recognition itself. So that's why they are neglecting that day. Because that's why they are neglecting مركز حسوسيسيد مروالبا the recognition, where is the recognition process? Why you're not working on it? Why you're not doing anything? That's why they don't want people to forget because they لعقبة لقى قادنا يا يونسم تذكرين لعقبة كنا ليهن it's a corrupted government aid مركز تركيسا عن بان كلها مركز كلها هاي واحد كوبا يسكرسان في 26 دي مقرالبا because physically كوما بيسكرسنا وانو أركينا كوما بيسكرسنا physically iyo diplomatically iyo politically kuma beeskareysno inoo arkayna weynagan wadna inaynu safaaradaha iyo maxaa ku wadaa dhaqaalaha iyo wax walba qaybsanayna Soomaa marka aan macnaheey ma sameeyno way ku beeskareysan tahay hadii la qoro caalamku ku arkay in beerta tayna ku beeskareysneen because waxaad ku beeskareynaysaa noloshaada iyo dhan as a part of Somalia as a region of Somalia ma fahmaysan am sharma arkelf tarkiisa la kulay iyo inuu jiclaa inaan kala doodo arinta ka wada hadalno because ma garanay markii way ku beeskareysan tahay the how ama waqalba lagu yara qoraysan ha I understand you the practice of our incompetent politicians is different of what but we have to differentiate like between the MOU agreement and what date it was based on your the practice of our incompetent politician we have to differentiate
these two. The MOU is as I heard or read from Sharmarke's tweet, it is based on 26th of June. Lacking the practice of our incompetent politician, that's really something else that we need to really fix with the next elected Wadani party, inshallah. Because I don't have hope from this, you know, incompetent government. Ilaahayaha fitna dooda anu hana dhaafiyo intaas an ay nolol joogaan. Taas ma ku duceysanayna anaku. Cabdi Qani ku soo walaalo and then inshallah. Way. Aad baad mahadsantid dhamaantiinba. Aad noo idin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Space ka soo furtay ama doodaha soo diyaarsay dhamaantood aad baad mahadsantihiin. Koley laba mawduuc baa laga hadlayay oo ah maxay tahay isbeddel dalka ku yimaado oo ah doorashooyinka iyo xisbiyada iyo arrinka waxay toolayeen MOU-ga waxa weeye Ethiopia iyo Soomaaliland u dhaxeeya maxuu faa'iido leeyahay Soomaaliland u leeyahay isla maxuu khatar u leeyahay in saatan jalay hadan ku yar horeeyo arrinka Ethiopia iyo Soomaaliland waxaan dhahayay MOU-ga anigu fakar ahaan kala qof walba fakarkiisa waxaan qabaa in Soomaaliland waxa weeyaan uu faa'iido u yahay waliba hadii shuruucda dalka la waafajiyo oo waxa weeyaan siduu yahay waxa weeyaan loo fuliyo oo siduu yahay looga faa'iideeyo Ethiopian ay qosigeena siiso dhikolo heshiisku aqoonsi quri ma aha waa in Ethiopia xitaa ay de isticmaalka dekid oo kale ay boqolkiiba de waxa weeyaan boqolkiiba boqol wax isticmaali jirtay Djibouti ilaa boqolkiiba ka tan soo wareejiso dekid berbera taaguneeda waxa la oran karaa waa faa'iido waxa weeyaan haddii ay noqotaan waa dawlad weyn oo fac weyn oo Afrika ma dawladda Afrika ugu waaweyn ama waxa weeyaan albaabada laga soo gala Afrika ay tahay marka aan waxaan arkaa in halkaas muhiimad weyn ugu jirto faa'iido ugu jirto waxyaabo badan caalamka ino furayso albaabo badan oo kalena ay furmi doonaan haddii ay la aqoonsado ay noqoto albaabkaas marka aad soo dhaweynina